الحمد لله رب العالمين. إلهي بقى مهضي أخيارت هالكا نسوك التمد يرد أنا قالها صور روحة تاني كي ذاتك أوي أنا بقى هذا الكبرابة أيانو قعي ما أنت ساعد كله كودي مرها وحال لي كيني باق لأن يردينا وهو قامنا أيو عبد الكريم أحمد موبي أو إمكاها شرح وقعدك بدا مقالة هرقيسة ادغه ريكورد aan horo loo dhigin umarayn maayo inuu jiro murashax yurub iyo meel uu adduunka ka cod inta leeg kaliya hela oo kale media ka dalbaday waxaan doonayaa arinta oo xaqii cod bixiyashada doortay la hortaagan yahay in cadaalad ahaan uu soo dhex galo marka aanu taaga jawaabaya isla saacadiiba waan raadiyay inaan helo oon ku idhaahdo diyaar baan ahay ina kale mar haddaad baaq dehawda isoo marsana anugu idiin soo marinaa baaq hawada ee ii kale anugu tiwaatarkan idin soo marin maayo miiran idin soo marin maayo ii kaalay aan kuqeyb hadan leh arrintaasay ku timid marka koowaad aada iyo aad ayaan idiin soo dhoweynaya waxaan idku hambalyeynayaa isaga iyo raggii la kaambangelay ama la socdaba guushaa weynaa gaadheen waxaa kaloon hambalyeynayaa dhammaan shacabka soomaaliland meelay joogaanba da' kasta erooliya caruur sheekh iyo shariif miyiyo magaalo rag iyo dumar qurbajoog sida wanaagsan ee niyad samaanta aynu doorashadii u galnay dadku markii niyad samaadaan ee calooshoodii sifayowdahay waxooda qabsaynaan ilaahayna uu gargaaraa ilaahayna uu nagu gargaarayo waa doorashadii gaadi shil galay oo dad ku dhinteen mooyaane aan wax dhibaatay ka dhicin taasina awood aynu leenahay maaha ilaahay baa inagu gargaaro nuuga mahadnaqaynaa inaguna caloosaan baynu ku dadaalnay nabadda waa inoogu dhammaatay wanaagna waa inoogu dhammaatay ummaduna waa inuguma jeertay taa aynu ilaahay saa inagu siiyey waxaynu ku dadaalnaa inaanay gelin wax shaasheeya doorashooyin ka dambeeya golayaasha iyo mayrada yeelana inay ku dhammaadaan si turxaan la-aana oo wixii yimaadaba la qaboojiyo waxaan aad uga xumahay inaanu ku dadaalnay in hablahaas doorashada qayb ka helaan annaga xukumad ahaan kootayn loo sameeyaanu soo jeedin golaha sharcidajaad iyo dejintaa nagu diiday baarlamaankaa nagu soo diiday waxaanu u hawlgalay waxa wixii carqalad ku noqon kara hablaha iyo dhallinyarada doorashada inaanu ka dhaafno dhammaan dhaqaale lagu waajibiyey inuu qofka doorashada ku galo waa ka dhaafnay hablaha haddana nasiib darro wixii waxba kama naas cadaan oo hablihii lama dooranin labaista xorga doortay imaatinkeenna maanta waxaanu idin ballan qaadayna xaqa aaleedihiin iyo doorashada ka cabateen wax alle wixii xaqdariya xadgudba inaanu kala hawlgalno in xaqa iyo lagu soo celiyo waddadii sax ahayd waddo kasta oo la maranaya in loo maro waddo sharciya baaqiini jawaabtiisa waxa weeye waanu idin garab taagannahay wixii xuquuqa ee doorashada ku leedihiin ee codbixintaa ku leedihiin ee miisaankaa saataa ku leedihiin inaanu u diyaar nahay inaanu idinla hawlgalno oo waddada xaqa ah ee dawga a lagu soo celiyo idinkana gardarra idin qaadi mayno oo wax gardarra ah oo xad ka gudubsan dee socon mayso waxaad xaq u leedihiin anigu madaxweyne ahaan dee waan idinla hirgelinaya sharcigaasaa inoo dhex baaqii aad tidhahdeen cadaaladda kasoo dhex gala intaasaan ka yidhi qorshaha wadaan iyo waxaa yeeli doontaan iyo waxaa ila imanaysaan dee idinka idin taala kulankeenna maanta jawaabtii baaqiina ayuu ah annaguna dee midiaha noo soo mariseenoo ismaana aragga madaxda xisbiga iyo xukuumadba waxaan ahay inaanu ka jawaabnoono inagu daahin daaqaas sababtaan u yeelayna waxa weeye xasaasiyad beelayn doorashooyinka dadka doorta cod bixiyaasha in badan meel usoo joogno xamaasad weyn bay qabaan adar codkaagi sahalo mahayn waxa weeye wixiin waa la diiday marnama diida waxaagii ninama diidi karo codkiinii iyo miisaankiinii xisbi iyo qof iyo sharci midna lama diidi karo
لكن ده وحو شرعية مرتها أو بولتيكي أو هول بدي هاي سي دقن تدكين ارتاه لو أقادو هلا دقنان إيدن كنا وحي أطبتين يو حق لو عن يفكردين ده وحي رتاه وقت أم دقنها ولا سيدي القروفي أين كو واحدين أنا اللي تاسين أقارنتي مدحويني مركو هوري آدياد بانكو سلامي وحانان كاغم هنقيا سيدة ملقها له شرفت له كرامة له دق دق ساكا ايوم باهد مركي عن شركة شرايد عن قبطي شركة شرايد نوحو دار راون ونوغا هاي وحول بين الشرع مران وانقدرين اياه وانا الشاقي شركة شرايد وحيسا هاي باق عدسيا ان اللي احترامه عدك الشعبك انت بضن وانا جاي عضيسي سيدو كلنا باق ولا نمو حانو دراي مدن اياش يقولها ديگان كي ليلة دورتي oo aan marka iyagana si karaamo iyo sharaf leh ugu codsaday in iyaguna ixtiraamaan dadka inta badan ee qofka ay u codeeyeen in maanta la garab istaago madaxweyne waa ku sharaf xukuumadaadana waa u wanaag in baaqi naga yimi aad markiiba nooga soo jawaabto oo aad noo yeedho waa sababta aad u tahay madaxweynaha qaranka waa sababta aad u tahay odayga Soomaaliland intaana waan ka filayay waan kaaga mahadnaqayaa waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaaladeeda kale ee xildhibaanada ah ee layla doortay ee iyaguna wanaagun la jecel Soomaaliland ee wanaag la jecel Hargeysa marka madaxweyne anigoo ku hadlaya magacii xildhibaanadina la doortay dhamaantood xisb walba ka sharxnaadaan xisb walba ka soo baxaan aad iyo aad baan madaxweynu kugu mahadnaqayna waa ka mahadcelinayna in aad marka naaqbashay shacabka Soomaaliland waliba gaar ahaan shacabka reer Hargeysa ee codeeyay ee naga filaya inaan u shaqeyno oo aan u dhisno Hargeysa cusub iyagana waxa uu khayra u wanaaga in Ilaahay siiyo madaxweyne ixtiraamaya oo dhageysanaya oo baaqooda anigu aan afkooda de ku hadlayn lahaa intii badnayd baa ay codaysay arintaha la soo dhex galo markiiba ka soo jawaabay iyaduna marka waxa waa sharaf weey marka dadkiina doortayna sidaa u ogaadaan insha Allahu ta'ala madaxweynana inta hadhay waanu insha Allahu ta'ala kula fadhiisan waanu kula dhameyn waa ogol lahay sharciga inay marto waa ogol lahay inay fadhiyo badan marto waa ogol lahay in maaratay la wada hadlo waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala in dadkeena wanaagsan ee doorashada wanaagsan ay u dhacday ee midoobay ee markii ugu horeysay taariikhda hal qof ugu wada codeeyay koono kasta oo magaalada ah iyagoo iska ilaawaya qabiilka iyo xaafadahaba in marka insha Allahu ta'ala waxay raali ku yihiin oo wanaagsani golaha deegaanka cusub dhexdooda ka soo baxo shaqo wanaagsan la wada qabtay oo la midaysan yahay Hargeysadeenu jecelahayna marka aynu dhisano waa caasimadii weeye magaaladii qaranka weeye magaaladii la wada lahaa weeye hawl weyn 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 ba halkan taal 17 xildhibaan la doortayna xil weyn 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 ba saaran qofka mas'uuliyadda qaadayaana wuxuu baahan inuu isku wado dadka reer Soomaaliland oo dhan waxaan rabaa dadka reer Hargeysa in la isku wado qofka mas'uuliyadda qaadaya marka uma baahna inuu dhinac u janjeero inuu maartay xisbi gaar ah ku abtirsado waanu karaameynna xisbiyada aan ka soo baxnay waanu ka midnahay laakiin haddii de kuraasta aan u socono aanu helo ummado dhan baan u shaqeynaynaa qaar aan xisbiyo ku jirin baa jira qaar xisbiyo ku jira jira marka ummadana sidaa wanaagsan khayr kale baan u shaqeynaynaa madaxweyne marka halka ugu dambeysa waa ku mahadnaqayaa wanaaga iyo degdega iyo baaqa aad noogu soo jawaabtay waanay ahayd ba iyadoo baaq ahayn inaan dhammaantayo xildhibaanadu karti si fiisad kugu nimaadno oo kusoo booqano marka tanna waxaan uga faa'iideysanaa madaxweynaha booqashadeeda xaq aad noogu lahayd inay tahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu madaxweynaha wasiirada mudanayaasha xildhibaanada labada golaba cidii ka fadhida mas-uuliyiinta kale ee qaranka mudanayaashii hore ee golaha dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan u malaynayaa munaasabadda waxay ku dhantahay intii madaxweynuhu yiri aan cabdikariinna si wanaagsan buu hadlay waxaynu la soconnaa oo aynu guddigan wada qadarinaynaa waa laga werwersanaa annaka lafteeda werwersanay qoladeeda in xukuumaddu werwerka ugu badan madaxweynuhu waxaan u malaynayaa anigu markaa dhaqsarna waan ka yimi aniga iyo madaxweynahayo intii doorashadu ay socotay dhowrkii casho intii ka dambeysay mala maalintii 20 jir ka badan waan wada hadli jirnay 10 jir ka badan waan kulmi jirnay waa mar doorashadu way nagu cusbayd
doorasho laba golo waa maray muddo dooraba inagu yaro rafato xamaasad fara badan baa maxaan ku dhahdaa ay gashay laakiin waxaynu kaga baxnay qadar ilaahay in doorashadii shacabkeenna ummadda reer somalilan aan deere deere hirdo waxaynu maqli jirnay deere deere may hirdiin shilkaa gaari ee dhacay wadadan hargeysiyo maxaan ku dhahdaa berbera ayaa wax shila ka dhacay waxaa halkan inoogu yimi koob iyo 30 diblomaasi oo dowlada ka socda oo ay 8 safiiro dowlada waaweyn yihiin inta kalena safiir ku-xigeen iyo diblomaasiyiin ay yihiin waxaa inoogu yimi dhowr iyo 89 rag saaxiibo somalilan iyo dad adduunyada had iyo jeer loo dirto inay monitor garayaan maxaan ku dhahday doorashooyinka waxay gidigood ka wada markhaati fureeno imika socoto hadda way hadlayaan ayaamaha nimankii iyagoo gidigood maaragtay ra'yigoodii isu keenkeenaya in ay gidigood la yaaban yihiin doorashadii somalilan noocay u dhacday horta kolle waxay nagu wada waajiba dadkana haddii jar calafna waa intii alla qoray waxaynu u baahannay inaynu ilaalino doorashada wax fara badan baa somalilan inoogu siyaadiyay inaynu ilaalino waxaa laba ah lagama maarmaan waxa ah haddii aan doorashadan cid wal oo doorashadaa gashay 900 in ka badan ayay marayaan maxaan ku dhahdaa marka laysu geeyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha maxaan ku dhahdaa baarlamaanka waxaa dhacaya in ka badan 600 ayaa xil waayaya waxaynu u baahannahay iminka ayaantii hore waxaan nidhi yaan la dabaal degin sababtaan looda aanu nidhi yaan labo dabaal degin waxa ay ahayd maadaama waxaan doorashooyinku inagu cusub yihiin ninna wuu guulaystay oo dabaaldeg buu baahnayn ninna de wuu dhacay wixii uu haystay baa ka raacay effortkiisii baa ka raacay marka xoogaa shimbirawaaqleyn buu u qaadanayaa ninka kale marka waxaynu u baahannahay cid walbana inay xaqeeda hesho haddii kelmadda waan idin xasuusinaya haddii cid walba ay xaqeeda weydo ama cid walba xaqeeda la siin weyaayo wanaagina dhex ooli maayo marka waxaynu u baahannahay waa tartan siyaasi ah waa tartan doorasho waxaynu u baahannahay tartankaa doorasho inaynu taxamulkiisii yeelano in ay cid waliba ay hawsheeda samayso loolanka siyaasigii waa meeshiisa tartanada siyaasigii waa meesheeda wax waliba waxay u baahan tahay inay hufnaadaan waxaan marinaynaa markaa iminka doorashadii way dhammaatay waxaa haray qodob sharci waxaa ka haray labada gole xilligii ay fadhiisanayeen iyo maxay ku fadhiisanayaan golaha baarlamaanka waxaa fadhiisanaya madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan qodob dastuurka qaranka ah ayaa siinaya inuu madaxweynuhu fadhiisiyo golayaasha deegaankana anigaa fadhiisanaya cid kaloo fadhiisan karta ma leh anigana xeerka wax ku maamuli doontaan meeyarada barasaabadu ee lagu maamulo gobollada iyo degmooyinka law number 23/2019 ayaa anigana isiinaya article 66 inaan caddeeyo maalinta aad fadhiisanaysaan annaka horta intaasaa nagaga hadhay intaa waxaanu rabnaa si nadiifa u wanaagsan bay u soconaysa qodob sharci baa dhiman qodobkii sharciya dhibnaa waxa uu noqonayaa ka marka ay maxkamadda morodishe hargeysa gobolkaa dhaarinaya burco ceregaabo laascaanood mid walba gogolkeedaa dhaarinaya maalintaa gobolku dhaariyo golaha deegaankuna muddu yeelanaya aniga muddadaasaa laygala xisaabtamaya golaha wakiiladana madaxweynuhu muddu yeelanaya muddadaasu ku qabanaya waxaan kolley soo jeedinayaa qolada ay ku rafanaysaa waa annaka annaka waxaanu ku dadaalaynaa inay dariiq wanaagsan marto dariiq sharciya marto hufnaan marto cid walbana xaqeeda maxaan ku dhahdaa ayaa la siiyo waxaynu u baahannahay waxaynu u baahannahay had iyo jeer gadoodka dadka waa la geliyaa xamaasada doorashaduna gadood bay leedahay yaan gadood dadka la gelin taan ka wada ilaalin dadka yaynaan gadoodina waayo waxa weeye taani waxaan doonaya inaan kursi ku fadhiyo haddaan kursiga doonaya inaan ku fadhiyo kusii ciyaaro miyay soconaysaa miyaan ku fadhayaya
أنا مركز حن شاء الله هنا إذا كنا آد القاد هي مسؤولية سارتان أنا كنا وحن نقول شبه هنا إنه يلا لنا مسؤولية الشرعية قلاياشها هوشو ده لقوم مع ملايو عبد الكريم يا ده اللي يرد هن كل هذا تاجر سعد ياد بنسود وين يا آد ياد بنو هم بليان يا هو كلامنا وان هم بليان هنا إلى هاي قول هاي ما جوا ضدكم قد جينا أنت دارلو أنا قو ما يركز طول الدور تور حكومة يوم أما كل ميها كصبح أما وضرها كصبح أما وعدها كصبح عدي واحد جرن ويدا خاصة بيك أنت أنا أحشر عقايد كهدي ديار بان أنا جو أحي إن أتوس حفيز كي يقول تمدان ديار بان هي دوا حكي جرن ويدا إن الكوميشن كي يدين لتقو ديار بان هي هدي مدحوينه هو بهتان إن المدحوينه ده إسلام رهان تا عبد الكريم وحن إلى لين يعني بتجليديو قدوت قدوت دين لسمية ندي وانكس دور كده اللي وسيرك داخلي كان حياة حياة لا يعبين الدة هلو تدا مر بان قدات كيدن قبنا يا الدة هديك قدوت صباحه مر كام حنش على إن تاني إنت عسيبة إن مجلس وهير قليل إن إنه إسكت بركدنه إن وضع شقين تأيام حنكو له داعي وحياة لهم تلفون بان سو صدر كرنا وين سو يمن كرنا وحبال للدرين مكرا ترى ماذا نوصي كرنا أنا ترى ماذا صحنو يان ميديها وحبال الله يسمى رنين أينو وضحرينو أينو كشي أكينو سيدين هوشا نور دمين أينو آدي أدبا ومهد سنتين.